bismi illahi araxmaan araxiim kulan wacan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijka qubanaha wararka caalamka waa habeenimo isniin ah oo talaado ay soo galayso lixda bisha mey sannadka laba kun labaatan iyo afar oo ku baagan lix iyo labaatanka bisha shawaal sannadka kun afar boqo aartan yo shan taariikhda hijiriyadda barnaamijkacaaw qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah golaha hogaaminta dagaalka israa'eil oo war culus ka soo saaray goor dhaweyto dagaalka khaza kadib aqbalaaddii xamaas ay aqbashay xabadjoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista haddaba maxay go'aamiyeen barnaamijka ayaanu idinkugu haynaa banaanbaxayaal dalbanaya xabad joojinta iyo dagaalka ka socda ka marika khaza in si deg degaa lagu joojiyo maxaabiistina lai dhaafsado ayaa ka soconaya israa'eil ciidamada booliiska ayay isku dhaceen bannaanbaxayaasha magaalooyinka xayifa iyo talaaviif ayaa ka mid ah jawyguna sidan ayuu ahaa hadda nabad hadda nabad ayay ku qaylinayaan bannaanbaxyada rwararka kalena waxaa ka mid ah maraykanka oo markii ugu horeysay dhaliil ku aadan habka wadaxaajoodka ay u socdaan iyo waanwaanta dagaalka kaza u jeediyey isra-el hadaba maxay tahay dhaliishan marakanka u jeedina israeil waanidin faahfahin doona ciidamada israaeil ayaa xiligan waxay dhaqdaqaaq xoogan ka wadaan doleedka magaalada rava duqayn ba-an ayaa socota dad aadu farabadan ayaa halkaasi ka ahay waxaana ciidamada israeil la sheegaya in ay ku sii jeedaan dhanka magaalada rava wararkii ugu dambeeyey ee caawa ayaan idiin soo gudbin doonaa xoogaga iskacabita falastiiniyiinta oo goor dhaweyto gantaalla ku duqeeyey deegaanada dadka yuhuuda la dejiyey ee ku taadsan mareyka khaza turkiga iiraan iyo midowda yurub oo siyaabo kala duwan uga hadlay aqbalaadda xamaas ay aqbashay hindisaha xaba joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa kase oo maantay si weyn looga soo dhaweeyey hindisaha xabajoojinta xamaas ay aqbashay iyadoo amuurtanna meelo kala duwan oo ka mid ah dhularka falastiiniyiinta aad loogu soo dhaweeyey ruushka ayaa ugu hanjabay biritain inuu u adeegsanayo hubka nukleyerka haddaba arintan maxaa ugu wacan barnaamijka ayaan idinkugu faafaahin doonnaa sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay magaalo ku taal yurub oo si bilaasha laysku siinayo ariga kadib markii uu ka batay dadka dhammaan macluumaadkan iyo kuwo kaloo faah-faahsan ayaan barnaamijka qubanaha wararka idinkugu soo gudbin doonaa dugsiga amaana qur-aan online oo ay wax ka dhigayaan macalimiin aqoon xeel dheeru leh fidinta diinta islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan insana dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida isla markaana ubadka la barayo barashada qur-aanka kariimkaa أساسيات كعلم الشريعة الإسلام كا هذا بوارد وبتكا وقفة إذا فرصة قالجة قد أظن كفة إذا أما أنا قرآن أونلاين ففهين ديري كل حرير عوان يا يتلفون إيه الله شاشة كا جموضة بلنتي أنا وأمانة قرآن أونلاين حرمت عافمات كبريفد ووك إن كيرنيك وحي برشد الصوماليات وقو بشارين إيسا إنو دوان حرمت كسو بيري دكتر أكان إفي وآخ خبير كسو هولها عافمات كا مدكة صدن صنع. دكتر أكان وحا وديا روي هاي إنو دمان بو كان نظاكو حرمت بريفد ووك إن كيرنيك خاصة هادي أي عباشد آدو اللحر يرتو حانو نظا عروشا دي

caawa waxaynu ku bilaabaynaa wararka ugu dambeeya ee maryka kaza xilligan gaar ahaan rafa halkaa si oo la sheegayo in ciidamada israa'iil kaabiga ay ku hayaan islamarkaasna duqaymo ba-an dhanka bariga caaway oo dhan si aan kala joogsi lahayn ciidanka israa'iil ay gu hayaan arintan ayaa lagu macneeyey inay tahay israa-iil inaysan u joojinayn qorshihii xamaas ay ku aqbashay xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista haddaba waxaa laleeyahay xaalad adag ayaa lagu soo horamaya dhanka bariga rafax inay ka jirto halkaasi oo ciidamada israaiil la sheegayo in duqayn ba-an ay ka wadaan muuqaalada ugu dambeeya haddii aanu identusno waxay muujinayaan ciidamada israa-iil oo bulolayr cirka u radaya islamarkaasna As hawada magaalada rafax oo idil ay ka muuqdaan leyrar ay u talagaleen in ciidanka israa-eil markaasi ay ku arkaan goobaha ay tiigsanayaan halkan sida idinkaga muuqata rafax oo dhan caawo layrarkan ayaa ka aya shidan waa buroleyrka ciidanka ay adeegsadaan sidoo kale duqaymabaan ayaa socota waxaana wararku intaas ku darayaan in milatariga israa-iil laga yaabo caawo xilligan saacado kadib ama subaxi ama ilaa biritoole inay duulaan toosa ku qaadaan magaalada rafax xaalad adag ayaana ka jirta rafax waxaan idiin soo wadnaa wararkii ugu dambeeyaee ku saabsan golaha hogaaminta israaiil oo ka hadlaya xamas aqbalaada a aqbashay xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista laakiin dhinaca kale ee aza aynu egno gaar ahaan bartamaha mare aza halkaasi oo galabta iyo caawa iskahorimaadyo culus ay ka dhaceen guutooyinka alkasam iyo sarayi al qudus ayaa sheeganaya in deegaanka nazariin ee ku yaala bartamaha maren aza ay ku duqeeyeen hoobiyaal firiisima ciidanka israiil ay leeyihiin laakiin duqayn goor dhaweyto ay qaadeen goutooyinka saraaya al qudus ee garabka hubaysanee jihaadul islaami ayaa waxay sheegeen inay ku beegsadeen magaalada sadriyod iyo weliba deegaanka liyiraada nir-am iyo dhowr deegaan oo ka mid ah deegaanada dadka yuhuuda deegaaminta looga sameeyey ee ku taadsan mareyka khaza iyagoo sheegaya in dhowr saalba oo madaafiic halkaasi ay ku garaaceen waxay sheegeen tan inay jawaab u tahay dembiyada lagu hayo dadka falastiiniyiinta xaaladda ayaa lagu soo warramaya inay kasii darayso haddaba intiini la socotay waxaan idiin soo gudbinay wararkaayagaee caawa in xamaas ay aqbashay hindise masar iyo qadar ay soo jeediyeen oo ku saabsan dagaalka ka socda mareyka kaza in la joojiyo muddo afartan iyo labo maalmoodana xabajoojin la gaadro maxaabiista la is dhaafsado dhowr weejiin uu ka kooban yahay heshiiskaasi haddaba israa-eil ayaa ila hadda waxaa laga sugayaa war rasmiya laakiin goor dhaweyto mas-uul ka tirsan xafiiska raisal wasaaraha israaeil oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in golaha hogaaminta dagaalka israaeil caawi shir dedega ay yeesheen islamarkaasna ay u codeeyeen in duulaan lagu qaado magaalada rafa macnaha waxa weye ma aqbalayna xabajoojinta inkastoo mas-uuliiin ka tirsan xukuumadda israaeil ay sheegayaan in ay darsayaan qodobada heshiiska xamaas ay aqbashay iyo hindisaha masar iyo qadar ay soo jeediyeen lakiin wasiirka amniga qaranka itamar bagafir oo ka mid a wasiirada mayalka adag ayaa waxa uu ku tilmaamay heshiiska xamas ay aqbashay iyo qodobada ku qoran in israa'iil ay isdhiibayso isagoo sheegaya taas inaysan ahayn mid ay aqbalayaan wuxuuna leeyahay waa in si deg deg ah loogu qaadaa weerar magaalada rafa aan ku soconno warkan dhanka maraykanka waxaa hadlay john kerbe oo ah afhayeenka guddiga amniga qaranka ee waddanka maraykanka wuxuu sheegay in maraykanka ay soo gaartay in xamaas ay aqbashay xabajoojinta wuxuu kaloo sheegay inuu kala tashanayo maraykanku saaxibadiisa gobolka iyo israa'iil qodobada ku qoran heshiiskaasi laakiin wuxuu yiri waxaan si adag uga soo hor jeednaa duulan lagu qaado magaalada rafa wuxuuna tilmaamay in xabejoojintan iyo aqbalaada ay aqbashay xamaas ay timid kadib marki galabta talefoonka ay ku wada hadleen biden iyo netanyahu marka wuxuu yiri wax badan ma sheegi karno heshiiskii baynu hadda darsaynaa qodobada ku qoro baynu arkaynaa markaas kadib baan soo jeedinana laakiin arintan wuxuu sheegay inay tahay arin wixii ay doonayen ah oo ah in dagaalka in la joojiyo maraykankan uu doonayo halkaas wax yar baa faah-faahin doonaa xoogaa kadib laakiin war ka duwan warkan ayaa maraykanka caawo ka soo yeeray wakaaladda wararka ee reuters ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal maraykana oo sheegaya in israa'iil weli ay qorsheynayso inay sii waddo dagaal saddex bilood soconaya oo ay ku qaado magaalada rafa waxaana uu sheegay in washington ay ka go'an tahay israaiil inay celiso oo dagaalkaas ay ka joojiso reiters iyadoo si wadata warkeeda waxay leedahay mas-uulka maraykanka oo magiciisa alla carabaabin ayaa waxa uu sheegay in netanyahu iyo golahiisa dagaalku aanay u akeyn inay si niyad sami ah uga shaqaynayaan wejiga ugu dambeeya wadaxajoodka waa markii ugu horeysay ee maraykanka uu ka soo yeero hadal dhaliil israeil loo jeedinayo maxaa l yihi ereyga la isticmaalay niyad wanaag israiil ma muujinaysalyiri arintan ku saabsan wadaxajoodka iyo qorshaha socda mmesha wabaa ka socda wadahadalka galabta odon qiiu socday onkudearay etnahu o bid o iikadibnawaadacay in amaay tiri waaaabala abajoojinaadaba arintan ayaa goordhaweta waxa ka hadlay arwan bishara oo alastinia oo abii ah ilamaraasnalinka ajr ybta ngiliishka aad uga faalooda dagaalka ka socda mareo xaaladaha ku xeeran marka su-aalo la weydiiyey ay wuxuu ka sheega labo qodob oo aad u muhiim ah marka koowaad wuxuu yihi xamaasna colays baa la saaray israa'iilna colays baa saaran arinta marka waxaan ka hormarenaa xamaas wuxuu leeyahay xamaas waxaa muuqata israa'iil in ay ku qasban tahay inay aqbasho xabajoojinta sababtoo ah todobo bilood wax kastay samaysay kastay burburisay hub kastay isticmaashay حماس وبربروية معناها وحو يري إن البربروية مركا قزام ما أهن حماس إلا بربروية تامركو سابو ليه هاي إن إسرائيل ايه عفو بشارب بجود شنتن أيها هو قص بنتهاي وحن اركدو نابو يري ساعدها صو الصعده وركض دون وركهد أيها مقلاهنا مقلينو كل اللي ويدي حماس كور حماس وحو يري إن علاج سعرة مخدة حارضنا أي قيمين سب ما هي تاني قيمين تحماس أي سمينس وح كلية هاي

maxay marka qubradu ka leeyihiin arintan gaar ahaan marknao isral hada umuuda inakukala aragti duwnyihiin indisahan marka laga tago marwan bishaara ubrada kale marka la eego a noqoto kuwa reer galbeedk iyo uw caraba waaleyihiin markn wuxuu taagan yahay doorasha soo socota madaene biden ix bil ayaa ka dhiman doorashada waa bisha novembarmiaaa ihaystradkaga guulsto rump maataha ad trump imika maxkamad ba ku socota googl daaf iyo haween uu lacag siiya jirkooda ka ganacsada iyo doorashada oo u dafiro iyo musuq maasuq shirkadihiisa lagu eedeynaya dacwado fara badan baa ku furan sirtii qaranka gurigiisa uu geystay oo florida laga soo qaaday sidad la socotaan walaaqa sira oodkumentiyaal muhiima marka trump oo laadlaada inuu fursad siiyo biden ma doonayaa laleeyaha marka muxuu raba marka inuu ka faaiidaysto laain marakan kulylkibaa gaaray maalla jeedala gaara ulylka gaarey waxay tahay in ku dhow oo jaamacado iyo kuliyada wadanka markan ku yaal uljooyin ayaa banaanbaya ka, ka, Aya ka socdaa dhalinyaradiibaa aaysan banaabaxyadi imika waxay kusii fidaaan yurub maanta oaanidiin sheegnay dalka ingiriiska jaamacada oxford in laga dhe satandooyin aabaraiis k dhacd jarmal ka socota ustrlia ka socotaa marawaxaalaleeyahay da yartan aan la celin karin aan la xakamayn karin adduunyada wixii hore aan la socon laakiin baraha bulshada laga hagayo u jeeda maalin kasta waxaa ka socda mareka aza lama caburin karaa yirirabaydon tiisu eeganaadanaha marakanka fursad kalo haystaa maxay tahay dhaqaalaha marakankaxogaa yaro soo kabcay inkastoo dagaakanukraindiio badan galyy lkin wuxuu aaminsan yahay israa-iil in la siiye fursad toddoba bilood inay xamaas kaga taqruusto sideedii octoobar d dagaalka iyo duufaanta alaqsa markay qaaday xamaas toddobadii octoobar maalin kadib raiisal wasaaraha israaiil benjamin netanyahu telefishinku soo istaagay wuxuu yiri saddex hadaf baan leena inaan dadkan aqafaasho soooo soo celino inaan burburino xamaas madaxdeeda inaan layno todobo bilood kadib maraykanka hubkiisii dhaqaalihiisii lacagtiisii siyaasaddiisii israa'iil uu ku taageeray laakiin israa'iil hal hadaf ma helin dadka la soo daayay ee boqol io sodonka qof ah maxaa lagu soo daayay waxaa bajoojintay dhacday nofembar dabyaaqadeedii israaiil marka hal qof oo nool ma soo furan bayden iyo maamulkiisi marka waxay taagan yihiin sidee u sii wadi karnaa intaan ka badan israel fursad baa la siiyey hub baa la siiyey si kastaa loo taageeray madaweynihii maraykanka tagay israal waxay xaq ule isdifaacd dunkaaga gaday noonoan kun oo qof ayaadhnayotoouwa dhaameway burburtay maxkamadadibaddadagaalkaa soo wada amar soo qabasho ah waay u muqataa mark kubrada leeyihiin maraykanka inuu taagan yahay intaanigu filan dhiiadan lugaan kala bao wa sida la leeyahay laakiin ma ogin wixii hoos ku qarsoon daaagadahiisaa cda oginak mrs yubrada aan ka tagna marka iyo ayntaas iyo qodobdaasi gudaha israaiil lafdigeeda culays baa ka jira hogaamiyaasha mucaaradka yayr labid uka mid yahay ehwod olmurt ka mid yahay afkay wada furteen waayleeyihin heshiiskan waa in laga faaiideystaa banaanbaxyada marka bilowday caawo banaanbaxyo ballaaranba waxay ka socdaan min talaaviib ilaa iyo xayva ciidamada booliiska isku dhaceen waxay dalbanayaan si deg deg ah in lagu aqbalo heshiiskan weliba ereyba isticmaalee waxay yirahdeen wadankan waan gubaynaa hadii aan la aqbalin heshiiskan bal muuqaal ay ku qaylinayaan nabad baan dooneynaa hadda xabadda hala joojiyo dadka hala soo daayo heshiiska hala aqbalo aynu daawano waaad ujeedaan weriba wadooyinka owanaabaa la xeray waa ehladii dadka lagu haysto mareyka khaza way caraysan yihiin banaanbaxay balaaraba caawa meel kasta ka socda israail booliiska isku dhaceen waaa laleyahay booliiska iyo dadkan waxaa kala qabsatay caawa tii dhacda ka dhacday sida ay qorayso shabakada la yaraado i b c ee israil laga leeyahay dadkanna waxay doonayaan si deg dega marba haddii xamaas ay tiri namad baan rabnaa in laga faaidaysto w taa dhanka xamas marka aynu aagno xamaas waxay la hadlaysaa madaxda gobolka ismaaciil haniya wadahadalkii ugu horeeyey wuxuu la yeeshay mas-uuliyiinta qadar iyo masar amiirka qadar ayuu qada taleefonka kula hadlay wuxuuna u sheegay in ay aqbaleen hindisaha ay wadeen qadar iyo masr isagoo sheegaya in uu rajaynayo in israaiil ay aqbasho qodobada heshiiskan sidoo kale ismaaciil haniya wuxuu ka warbixiyey heshiiskan isagoo la hadlaya madaxweynaha dalka turkiga rejeb dayib erdogan erdogan oo isna hadlay wuxuu sheegay inuu soo dhaweynayo heshiiskaasi wuxuu yiri in xamas ay abashay hindisaa nabadawaasoo dhaweynna waxaana xooggeena iskuu geynabuyiri mar horeba in la joojiyo dagaalka ka socday mareka kaza israiilna logula xisaabtamo wax ay wado waxaan ugu baaqaynaa wadamada reer galbeedka inay israaiil cadaadis ku saaraan inay aqbasho hindisaha nabada ayuu yiri erdogan oo wakaalada wararka dalka turkiga anodol ay soo xiganaysay isla wararkan ismaaciil haniya sidoo kale waxa uu la hadlay qadka talefonkuna kula sheekiistay wasiirka arimaha dibadda ee dalka iiraan xuseen camir cabdilhayaan cabdilhayaan ayaa waxaa la sheegay in haniy uu u sheegay in ay soo dhaweynayaan heshiiskan laakiin kubadu hada a agtaalo israaiil ismaacil hnay ayaa sidoo kale waala sheegay inuu amaani sidoo kale kala hadladlada iran sid aymarwalba ugarabgantaga goinacaas midowga yurub afayanu hadlay ayaa isa waaseegay inay soo dhaweynayaan tilaabada ku aadn heshiis xabajoojidaarwaaagu yiri hesiisamidoga yurub waay si buuxda u taageeraaan nabadda iyo xabajoojinta waxayna si baan uga soo horjeedaan duulan milatri oo lagu qaada rafax waxay taas dhalin kartaa dhiig badan oo ubta taasna ma kens layi amniga isral waa midoga yurub dhiig badan oo ku qubtaaa amniga isral ma kna ayalayiriar hada war ka soo dhacay shabakadaliaraado ao ayaa waxay leedahay boo kamid ah xubnaha kongreska wadanka marykanka ayaa madaxweyne bidn waxay ugu baaqeen in si degdega uu ugu qasbay israaiil inay joojiso duulaanka miltreraa intgorigoortaha eregaasla isticmaaay intorogoonosoo socoa heekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay iyo weliba marinka az o aan eegi doono sidii loga soo dhaweeyey heshiiskxabjoojinaabaay amas iyo wliba sheeka ugudabasay ee arnaamijk aakiin adaraysinbishaaro bishaaro bishaaro waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya waan hubaa hooyo iyo aabbeeh ama waalidka oo dhan waa ticeshahay laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiriyaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan in lagu hayo culimmo soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaano ku saabsan intii hawshu ay socotay haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nombreehahada kaaga muuqdaoo dhawaada markale daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii qubanaha wararka caalama oo toosidinkaga mnaya istuda ee magalad london xaalad adag ay ka jirto dhanka koonfureed eemareyka khaza oo rafax sida hadda wararka ugu dambeeya ay sheegayaan ciidamada israiil waxaa la sheegay inay imika gaareen siliga kala qaybiya rafax iyo israa-iil gaar ahaan mareyka la yirahdo karim shaloom waa meesha lagaga gudbo rafax gargaarkama kala gudbinaya siligaas ayaa hadda ciidanka israa-iil ay gaareen baala yira intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa dhici karta intaynu barnaamij ku jirno dagaal inuu bilowdo waxaa kaloo dhici karta ilubiiimaresidaasatahaygalabta aad baa loogu soo dhaweeyey hindisaa xabajoojinbal aynu daawano dadka kaza oo isku soo baxay galabta yagoo aad u faraxsan soona dhaweynaya hindisaha nabadda mar sia lkaakga muaa daliyaro aad u fara badn ayaa susoo bay marek a n daarabal amunis iyo raa awaaeeg in aad loosoo egeniabad aasooeabhaaan aynu eegno wararka ugudambeya dagaalka wadna ukrain gaar ahaan ruushka oo caaway dignin baan eedi una jeediyey britain waa yaha ruushka ayaa ku hanjabay in uu weerari doono xarumaha militariga biritain iyadoo ciidankiisu imika ay bilaabeen dhowlatus kala duwan oo ay qayb ka yihiin adeegsiga hubka neukleyerka tilaabadan ayaa aqalka krimiliinku waxa uu sheegay in ay jawaab u tahay hadalladii ka soo yeeray madaxweynaha faransiiska emmaanuel macron ee ku aadanaa in ciidama reer galbeed ah ay ka dagaalami karaan ukrein iyadoo xogayaha amuuraha dibadda ee britain david cameron isna uu sheegay in hubka ingiriiska loo adeegsan karo weerarada ruushka war ka soo baxay wasaaradda difaaca ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in dhowlo tuskan imika ciidamada ruushka ay samaynayaan ay qeyb ka yihiin nidaamka nucleyarka farsamaysan laakiin aanay ku jirin hubka nucleyerka istrateijiga ah waxaana la sheegay in loga goleeyahay in lagu kordhiyo diyaarogarowga si loogu fulayo howlgal dagaal kadib hadalladii kicinta iyo hanjamaadaha ahaa ee ka soo yaray waddamada reer galbeedka wasaaradda arimaha dibadda ee ruushka ayaa maanta u yeertay safiirka u k nijel keysey iyo dhiggiisa faransiiska ee ku sugan magaalada mosco iyadoo loo muujiyey sida ruushka uga caraysan yahay hadallada ka soo yaray mas-uuliyiinta faransiiska iyo ingiriiska wasaaradda arrimaha dibadda ee ruushka ayaa soo saartay cambaarayn rasmi ah oo loo diray safiirka u k iyadoo lagu dhaliilayo hadalladii dhowaan xogayaha amuuraha dibadda ee britain cameron uu jeediyey oo uu ku yiri ukrain waxay xaq u leedahay in ay isticmaasho hubka ingiriiska si ay ugu weerarta gudaha ruushka xukuumadda ruushka ayaa carabka ku adkaysay in hadalkaasi uu hadalka ka dhigan yahay in u k ay qayb ka noqonayso dagaalka hadalka biritain ka soo yaray ayaa yimid ka dib markii ukrain duqaymo ay la beegsatay gantaalaha riddada gaaban ee iskandar oo yiil jasirada kremeoo ruushka uu ka qabsaday yukrainwar-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee ruushka ayaa waxaa lagu xusay in safiirka u k looga digay in iyadoo laga jawaabayo weerarada yukrain ay dhici karto ruushka in uu weeraro goobaha hubka uu yaallo ee biritain si looga jawaabo weerarka lagu bartilomaysan karo wax kasta oo tashiilaad ah iyo qalab milatari oo biritain ah oo yaalla ukrein iyo dibadda xitaa safiirka waxaa loogu baaqay in ay dib u mileecsadaan masiibada lamuhoraankaah ee ka dhalan karta tilaabooyinka cadowtinimada leh ee ay qaaday london islamarkaasna ka hor imaanaya arimaha ka jira gobolka ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ruushka sheekada ugu dambaysay ee barnaamijka ayaynu ku soo gabagabayn jirnay ayaynu haatan soo gaarnay aalaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeka ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino magaalo ku taal ee waddanka talyaaniga ayaa waxaa maaro iyo taag loo waayey arig arig wuxuu ka batay dadkii tuuladaas degganaa kadibna waxaa laleeyahay duqa magaaladaasi ayaa wuxuu go-aan ku gaaray in cid walba oo soo dalbata arigaas si bilaasha lagu siin doono sheekadan oo warbaahinta waddanka talyaanigu ay qoreyso ayaa waxaa lagu sheegay in duqa magaalada la yiraahdo alikuti rikaardo guulo uu u sheegay qof kasta oo arigaasi qabta ama emeil soo dira in si bilaasha arigaasi lagu siin doono magaaladan yar waxay ku taal jasiiradda sishilia ee waddanka talyaaniga waxaa la sheegay inay ku nool yihiin boqol qof laakiin lix mar waxaa ka badan ariga ku dhaqan tuuladaas waxaana la leeyahay taasi waxay caqabad ku noqotay dalxiisayaashii iyo dadkii ku dhaqnaa magaalada rikardo ayaa waxaa la leeyahay wuxuu dadka weydiinayaa toddobiiyo toban doolarka maraykanka oo ah lacagta canshuurta laiin

arigaasi oo cid leh xitaa aan la garanayn kadibna ay noqota in dowladda hoose ay la wereegto arigaasi isagoo sheegaya markaasi intana dhibaato weyn ay ku tahay dadka deegaanka oo ka cabanaya arigan faraha badan ee qabsaday tuuladaasi jeclnlhayd waan ogahay soomaalidu ariga jeceshahay in arigaasi halkaas a ka doonato laakiin qarash badan ba ka rabtaa soo ma aha hawshaasi waa tahay

بودا <applause> ما <applause> بيبا <applause> مسوا اسك بويا وركا غ بشاري بالقرب انو قاتي هي اسبغيتي هاوس بري روح تاغيو كباغدن لو ما ماميو هي وانو فديست بلاو بلبلار وركا غ اسبغيتي هاوس باست دات كهلي دي بيل كتل ما من بنادم <applause> <applause> حتى ام بحياي هرتي ذا كبير اسبغيتي هاوس باست دات سو مش من هي افكا غ حديسن كلا بوبين بدار سحن كو يلان بوتولا اي بينو اي غيو برافو اميكو ادي غوم بخينو وبقورين ايطاليا باستا اكو قنعيشو بنادر وا كهشايه اسبغيتي هاوس

دكتور أكان وحاو ديارو يهي إنو دمان بوكان دا كوكا بلو حارون تبريف ووك إن كرينيك خاصة هادي أي عباشادا دو اللحرير تو حارون ندا عروشة دي كركا عدر رضا ودنها كودعا عدر رضا كودعا دفشيتكا إي عدر رضا قودبا دكتور أكان وحاو كوها دا اللوغة داها إنجليشكا إي تركشكا هادي سيادو باها تو ترتوبان حارون تبريف دوك إن كرينيك وحا اي كوكا بنايسا ترتوبان كما دح بنان شقاليه دا سياد أفكاغو هو <applause> دكتور كو واحد وحرونت كهول قالا مالنت أربعة ذا أسبوع والباء حرونت برايفد ووك إن كنا لك واحد أي كتة الله كمجال هذا لندن حافظ عن كا شفر بوش أدرس كحرونت وا ون زيرو أيت جولدي هوك رود لندن w توالف أيت hd وحي فافهنا وحات كل حرير تا إيميل كا تلفون نظا يبرها بالشدة شاشة كا جم وضع دكتور كدريال كا يقول حنتي ايه رمضان دنتال كلينيك hadday ilkahaagu kaa bololeen barmaqan yahayo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ilayn ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicso ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinic waa dhakhtar laysku raacay oo subcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh أي كهول جليان أدق يد وبحين يوحى كملا الكبيرستا يد عرس كالقطة لا لي إلي والبا يجلنت الكا أو نوع يكل الدوينة أو عصرية قرحنت إكل فك فج أما دا دير راضي دوينت دو سوسكا دوينت دو عرسكا بوحنت الكا عدينت الكا دوينت دو يهجاتنت الكا تشبان يدمان أدق يد الكا حرونتا وين وحي كتا الله سوق هوسه اغاقار كاستانكا بساسكا احر اهرقيسا احر جيسا قيبتا لباد احر اورينتال هوتل دينا عاكم فريد قيبتا برعوه وكا سورجيتكا حرونتا جود اتلاسوم وحي فافاهين هو حرير تلفون رضا شاشدكا غموضا